daawadayaal halkani waa telefishinka caalamiga e m m t v xaruntiisa guuda magaalada hargeysa waxa kusoo dhawaata falanqeynta kulamada todobaadkan horyaalkaibeelka mar kale todobaadkani waxa soo baxaya kulamo holaca kuwaasoo udhexeeya kooxaha lixda sare inagoo kusoo qaadan doon falanqeynteena kulamada todobaadkan u horeyso aan ku horeeyo kooxda manchester united oo la ciyaaresa everton kooxda mchter ited waxa ognaha in kaalinta afraada horyaalka rmin leaga ka joogo hada ciyaartii ugu dambeysay hal gool o dirya ku garaacday kooxda rnford macheter nited xaaladeed uma fiicna markaad eegto ciyaartooyada daalka ka muuqda manchester united aada aya ugu fiican tahay old traford afar iyo labaatankii kulan ugu dambeeya ku ciyaartay hal kulanoo gura ayaa laaga badiyey halka todoba ciyaarood ayay bareeso galeen koob iyo toban kale ciyaarooda ay ku badiyeen manchester united waxaad mooda in culeys badani soo koray kadib markii ay a guul darro toddobaadkii hore kala kulmeen garoonka jimesburg ee ku ciyaarto kooxda nawcastle taas u markaaso cihiiri gelisay kaalintoodi afraad awaxaa manchester united todobaadkan ka magnaan doonaa daafaca dhanka bidax wa ciyaarashow oo ku seegaya dhaawac ciyaartii brainford soogaadhay halka tababare erag tanhaag u caddeeyay in erigson uu kasoo muuqan doono kaasoo ilaa january kooxda dhaaakaga magnaa ka dhaawac soo gadhay ciyaartii udhexaysay reading oo uu dhaawacay and carl manchester united shabakadaha waaweyn ee ho sporg iyo b b c khabiirkada ragel lowton iyo speinku waxay kusaadaalinayaan in manchester ay si fud uga badin karto everton oo ay labiyi eber ku garaaci karto aanu imaado kulanka kale waa kulanka u dhexeeya kooxda chelsea iyo wolvis chelse waxay yeelatay macalinkumeel gaara waa super frank lambert waa halyeygeydii hore oo saddex iyo toban xilli ciyaareed ku qaatay garoonkan kana waana ciyaartoyga ugu goolasha badan marka la eego chelse frank lambert oo warbaahinta la hadlay shirkiisa janed wuxuu sheegay in chelse ugu <laughs> soo laabtay si uu u badbaadiyo ciyaartooyduna ay markan faraxsan yihiin waxauu rhadalkiisa raaciyey chelsea inay hadda u baahantay ina halkan ay joogto ka dhagaagdo maadaama guuldarooyin badan la soo kulantay suber frank lambard wuxuu kamid ahaa halyeeyadii soo maray kooxdan markad eegto ciyaartooygani guulaha badan uu la gaadhay isagoo kula guuleystay saddex horyaal ah hal cambion iyo aa frank lambard markaletbaaemar kale sooyaalkiisa tababarnimo ayaa ka bilaabmi doona stanford bri shabakadaha waaweyn ee dunidu waxay kusaadaalinayaan in kooxda chelsea ay hal iyoebr ku garaaci karto wolvis halka kabiirka b b c da richard hasomisna ku saadaalinayo in kooxda chelsea ay ku badin karto labai ebr ciyaarta kale udhexeysa brigton iyo tottenham hain harrikin iyo kooxdiisu waa bilaa tababare sidii looga yeriyay antonio county markasta tababaraha horyaalka primi leagu koox kasta uu ka tegay ciyaarta kale waa brighton iyo tottenham tottenham dhibteedu way sii laxaadsameysaa

ciyartoydiis <muchos> usheegay souhumpton inay sharkooda skr wuuusi gaar usheegay wodr oo ciyaartooyga ugu muhiimsa marka la joogo sotampto ina ilgaa sa hadakiis siwat wucadeeyey in mcster city dagaalkeed kuxian yahay wxi caaw kala soo laab soampto sabakadaha waaweyn eo iyo b b c amso aa bc sifuu baikat kooxamcci u badin karto a ulamo kale aya jirtodbaa aae a intaas ayaan <imitation> kusoo geba gabeynayaa falanqeynta kulamada todobaadkan o idila socodsiinayay anigoo khaalidindha dib intayn gu kulmi doono falanqeynta falanqeynteeda khaalid indho wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu